xildhibaan cali barre oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khudbad sanadeedkii dastuuriga ah ee madaxweyne biixi uu jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada somaliland. Marka u horeysa, khudbadda madaxweynuhu waa khudbaddii dastuuriga ahayd. Madaxweynuhu sanadkiiba waxaa dastuurku sheegaya in sanadkiiba bilowgiisa furitaanka kalfadhiyada labada gole midkood ama iyagoo isweheliya inuu khudbadda uu ka jeediyo sanadka barnaamijkiisa wixii tegey sanadkii tegey wixii qabsoomay waxaan u qabsoomin iyo himilada sanadka soo socda ee bil uu yacni doonayo inuu dee qabtoba maadaama uu yahay head of state madaxweynihii dee qaranka uu yahay inuu barnaamijkiisa ku soo bandhigo. Hortaas horta waa dastuuri. Waxaa iga baxay sideedaba adduunyada waxaa la yidhi adduunyaa 9 la 10 dunidu waa 9 ma gaadho wax dhammaystiran 100% de adduunka lama arag. Khudbaddu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, hase yeeshee qodobaa ka maqnaa. Qodobadan waxay la tahay inuu madaxweynuhu sixi doono warbaahintan u marayna ah. Waxay ku fiicnayd horta inaan su'aalo weydiino madaxweynaha oo xildhibaanuhu inay su'aalo weydiiyaan oo dabeedna su'aalaha uu ka jawaabo baa khudbaddu dhammaystirmi lahayd horta. Halkaa waxaa ka maqan su'aalihii xildhibaanadu weydiin lahaayeen madaxweynaha shirgudoonnada is hortaagay. Marka waa ahayd in su'aalo la weydiiyo dabeedna su'aalaha uu ka jawaabo madaxweynu. Qodobkaas horta meesha waa ka maqnaa. Isaguna sidoo kale xildhibaanku ka hadlay dastuurka Soomaaliland oo ku baaqay in la isku xukumo diinta Islaamka. Waxaa kaloo ka maqan khudbadda madaxweynaha. Waxaanu nahay sida dastuurkeenu bal Islaama baynu nahay, ballanqaad baynu samaynay Ilaahay hortii inaan Islaamka ku dhaqmayno, shacaa'irta diinta Islaamkana aynu fulinayno. Dalkeenna weli waxaa lagu xukumayaa, ixtiraafna waa doonaynaa, barwaaqaynu doonaynaa, abaartu inay inaka baxdo Ilaahay abaara inaka jabiyaan doonaynaa. In dalkeenna Indian Penal Code xeerka ciqaabta baa lagu xukumaa, diinta Islaamka in lagu xukumo madaxweynuhu inuu amrooba yahay oo maanta usoo bandhigo ummadda. Guddoomiye maxkamadda sare ag fadhiyey waaxda garsoorku madax ka yahay, Indian Penal Code buu dalka ku xukumaa. Waa sharci darro, waa Islaamka fogaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inaka dhaafo wixii dembi ah, jidka toosanna ina mariyo. In diinta la ysku xukumo madaxweynuhu inuu ku bilaabay Ilaahay isku xidhno intaan gaalada ixtiraaf ka sugeyno, ixtiraaf baynu heli lahayn markaa. Dhanka kale, xildhibaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda gobollada bariga Soomaaliland oo uu sheegay waxaa kaloo ka maqnaa meesha oo madaxweynuhu aanu caddayn siyaasadda arrimaha gudaha. Soomaaliland markay dhammaystiranto siyaasiyan ee bulshadeedu midowdo oo aan waxba ka maqnayn ee kalsoonida ummadda la kasbo baynu Ilaahayna ictiraaf ka helaynaa, ummadduna ay naka haybaysanaysaa. Ma dhammaystira Soomaaliland, bariga Soomaaliland weli maamulku ma gaarin, bulshada ku nool weli kalsoonidii iyo xukuumadda Soomaaliland weli kalsoonidii kama dhaxayso rumaan sheegina. Ilaa haddana sanadkii dhowrkaa bilood madaxweynuhu ma caddayn siyaasadda uu ka leeyahay bariga Soomaaliland. Siyaasadda lagu gaari karo, ummadda lagu kasban karo oo maamulka lagu gaadhsiinayo madaxweynuhu ma caddayn. Ilaa hadda mu caddayn, cid war ka haysaana ma jirto, annagana nagalama tashan, waxba nagama weydiin. Ilaa haddana mu caddayn inuu khudbad saaka ku caddayaabay ahayd. Waxa oo dhan waxaa ka horreysa horta barnaamijka siyaasadeed ee xukuumaddu ka leedahay gobollada bariga inuu ummadda u caddeeyo oo laga wada socdo oo horta barnaamijkaas siyaasadeed la helo, taasaa siyaasiyana loogu xisaabtami lahaa, mashaariicna loogu xisaabtami. Wax ka gaadhina ma jiraan, wax mashaariic u gaari ilaa hadda ma jiraan. Dadka abaara haya sidaad khudbad ku arkayseen, meesha abaaraha ugu daran waa bari. Ilaa hadda wax taakulo oo gaar dadkii abaartu ugu xumayd ku abaaroobay baa weli qaxooti ah oo magaalooyinka dul toban. Wax halaal wax Soomaali gaadhsiisay ma jirto, Soomaaliland waxay gaadhsiisay ma jirto. Hay-ada iyo meelahaas wax soo tuurtuura si horta waxaba ka horreysa mashaariic hadday tahay, maamul gaadhis hadday tahay, kalsoonida ummadda la kasba hadday tahay, horta bolosiga xukuumaddu madaxweynuhu ka leeyahay waa inuu caddayaa. Markaasaa dee wax walba la gaarsiin kara boolisigee kaliya. Ma faruhu ka qaaday Puntland baa iska marmaraysa meeshii, maba iska daayo ma wuxuu daay. Waxaa la yidhi wiil yar baa waraaba halkaa taagan, naga tag odagii bahal kula tegi, islaantii baa tiri naga tag bahal kula tegi. Waraabi wuxuu yidhi Ilaahayow aabihiina isii hooyadiina isiisay, adigu maxaad igu diidaysaa? Puntland baa hadda sidaa le iyo federaalkii baa intaa waxay leeyihiin. War bariga sanaag Soomaaliland ma rabtee
ilaahu maxaad noogu diiday sabeelayna waa iska dhex marmarayaan ilaa hadda madaxweynuhu siyaasadda uu ka leeyahay muu caddayn maana kamana hayno sanadka ay dhowrka biro waanu ka sugaynaa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa